أنا كنت أقول ما أقول لهن لكن كبار السند سبالة يا دا نن بي استقلال يا إن كنا ده شوكة ير سوماليا بي استقلال كور بي كوبالا من ده بده ثنا لاعب بود راي سيدي ده تروكنا دولار سيدا كور كوكة يا روس كوكة ودعه ماركو نيكي كين يا كده جينا موبايل تيبو يقدر ستيبو لي عدمه هي ماله لاعب هو ترى يوحير دنا وان هيا ولا نالي تسمع هاس ويل يندي iyagu waxay kuleeyeen ba mabay kala saarin ba adigu waxa tiray gabadhu way naadeertay laakiin waxay taageeyeen ba ka binu ixtiraam nafsi isagoo kala hala dhacay taageeyeen ba marka adigu kale lagu dhacaan diidan anuu hadaan gabar idhiin ma nimba madaa idhiin raha ya hadaan gabar idhiin madaa idhiin raha gabadhu hay idhiin waa intii lacag laga qaato haddii airport ka lagaaga baxsaday ka waran ya hadhow ilaan oo dhagala oo indhala ba taa hadhow ya kusoo kaxaynay marka ya tolay ba dhayn laagtolo ma weynaya laagta tolki marka waran waxay kaaga baxsanaysaa marka ما قرآن بوشك بيل بحبات بيل بحبات بيدوده نقر بناتو لكن نكى نادر هنا كنت سكوتية تيك لا تبص نكوا تشوغا أولي أشا ملهم بيشين كا أنا كي يادي كا خلا إن لنا دعوة حراوي وح إن سنة ده ورورنا إن إلا إسكا كرتا ده وغلط مسيس يوني قاسيتا السلام عليكم السلام السلام وارد كل شيء كده ما بوينه يرتمان أقونسن ما فهمت ما قال بنك أقونسن يا هاد مر خالي هذا قرته يعني قبل يرون ملاح كعرر كجرو دوان لجورس ده قبل تير ميا بانو قرته هاي مر كا دت كده فكرية فكرة ده بدن بيسوكن كنسدان أنا شخصيا وحن قبى قفنا هنا العقل قد عن قدت كده يسقبان وجوني هذي حتى إسقابان رج ما قبينا قبلها العقد وذقاتان لكن قبل ده إلهي بمسؤولية دينك مسؤولية دي إلهي بسعرين ووحيس الله يا ذهاي أيضا وحيد أي جارو لا ذين كستيسين كرتو تاسواتها لكن هذي أي واحد دعت هاي وده هذا قبلها قارو حيس سمعيان وكله أما ويل القاربة قبلها قرا حد يرمى مرك قارك ومرك رج وهذا لا يوم واحد مودة هنا سلي هي نبتكو جراع وتوسية وحسن الدسال ومتوسين كرم فهنتي oo gabdhihii sidan in la leeyahay marka waxaan qabaa haday waxaas jiraan oo soo baxdo oo run noqoto gabadh sharaf la u akayd oo maartay dana maartay la soo doono la guursaday in ninka dhaqaalihiisa loo celiyo gabadha tolkeeda u celiyaan haday jirto weeye laakiin aanu inay jirto ma qaba waayo nin 18,000 bixinaya especially nin weyna oo Soomaaliya umalayn may inay dhici karto xataa umalayn mahayo oo gabadhu una qabin oo una doonan haduu doontay waa sax ayaan hore waxaan gabdhaha nimka Soomaaliya wada joogay wada iPhone 15 ka wadtay oo iibiyay lama shaqeeyana waa dhici karto qaar badan way shaqeeyaan Cabdiraxmaan oo sidaad hadda moodaysaa ma aha gabdhihii say in anigu arkayba nagu dultaa jireenba say qasqasi wuxuu gadayeen bay way shaqeeyaan majority way shaqeeyaan waxay shaqeeyaan ma jiraan ee odayaal ma saaxiibaan qaar badan way shaqeeyaan walaalle qaar badan way shaqeeyaan qaar ka kalena de maaragtay waa fikr wuxuu yeeyaan qaldan inay wax ka qaataan hadii wax loo tuurtuurana wax weyn ma marax barigi horena dadku waxba isisiin jireen laakiin anigu waligaa ma arag qofna shaah koob shaah kama aan cabin ma fahantay marka gabdha badanna sidaan aniga aaminsan yihiin marka maxay ahayd saasan qaba maaragtay gabadha haday wax jiraan ay wax qaadatay runtahay aanu ma qabo laakiin haday qaadatay halu soo celiyaan leeyahay gabdhahan waxaan leeyahay qofna waxba ka qaadanin waayo qof aanu waxaan aaminsanahay qaacidada aha yaani maxaa dhig jiray badarkaad cunta boodboodkiisa la iska raba ma fahantay hada qof wax ka qaadato de waxbaad gudbisay maxaad gudbisay waxbaad dirtaad leedahay ha marka saasan qaba dhanka kale haddii adiga marka hadlaysiin iyo marka ragu hadlayaan inay maaratay maxay ahaydii community ahaan baan u leecanay community ahaan bay wax badan u bedelmeen ma aha in gabdhaha qurun qalad kala saaro oo gabdhaha saan gabdhaha sidan gabdhaha san la dhaho ma fiicna ma fiicna oo lama toosin kara de bud lagu ma toosin kara gabdhuhu cadaw ma aha waa hooyooyin waa walaalayaal anagana rag baan nala dhashay maaragtay dhan kasta na dalay marka saasan isleeyay way marka wakaasa sidii kale arriyay way nadar way walbay maanta nagu dhaafayeenba maanta kuyuga xataa uu ka dhunsana kuyuga xataa waa dhumayo saaka tumar badan oo qeyrisan iyo dad badan oo qeyrisan baa nooyi garab kaaga de
gabadha kale daanu garan maayo laakiin waxaan u qaatay sheekada inay tahay shukaansi lacag ku baxday ninku uu ku bixiyey soomaaha mise waa laysqabay maya laysma qabin guur bay ku ballameen okay haddaan laysqabin sida caadiga ah oo rag u badan yahay shukaansi uu qabuhu lacago badan bay ku cunaan waa normal hadda xilligayna ku jirno shukaansiga lacago badan baa lagu cunaa ninkana dee lacagtaa lagama dhicina waa lacag isagu bixiyey marka de kolley aniga logic lama aha 18,000 oo dollar oo wada socota inuu gabadha akoonkeeda toos ugu shubay laakiin ninkan waxay la tahay mindhaa qarashaadyadii ka babaxay oo goosgooska ahaabuu isku xisaabiyey marka kolley aniga sida ay la tahay aniga shukaansi lacag badan waa layga cunay weligeena ma bablish garayn gabdhihii lacagahaas cunay allaha u calfo sababtu lacag layska boobay maaha waa lacag friendship iyo wada sheekaysi iyo saaxiibtinimo iyo caqli caqli haddii la doono lagaaga qaaday ma garatay haddii la doonana adigu aad aad wax u jeclaatay lacagta wax ku raadi aad istiri marka anigu waxaan aaminsanahay lacagaha shukaansiga inaan laysku qabsan raggu lacagaha gabdhaha shukaansiga ay ku siiyaan inay u qabsadaan waa khalad gabadhu ama afrika ha joogto ama meel kale ha joogto markii gabadha la guursado inay soo sheegtaanna dee taasuna waa taarget kale oo hadda dee haddii intii gabar lacag kaa cunto gabadhii baa la guursaday markaad maqashid aada soo dacwootid waa edabdarro kale haddii waxaad ka maarmi weyday gabadha ay kaala jiraan dee marka horaad sheegan lahad haddii xoolo micnaha aad ka maarmi weyday ay kaala jiraan loojigo cidahoodii waa taqaanee aad kala hadli lahayd laakiin arrintan suicide-ka nimanku iska dayeen baan ugu dhihi lahaa way kin qaamuso gabadha markaad lacag ku weydiisato ninku gabar uu saqabin hadduu xoolo siiyo gabadhaasi ma dhicin ikhtiyaarkiisu ku bixiyey ayay weydii marka su-aasha kin qaamus gabadhii markay ku tiraahdo lacag sii iyaduna markaa maxay ku siinaysaa markaad lacagtii lawa shukaan siiye taasi waa arrin kale waxay la tahay exchange wuu jiri karaa haddii labada qof isla joogaan dadka qaarkood dad ninku laftirkiisu uusan gabadhii macsi ka raadinayna way jiri kartaayo uu isagu jacayl iyo qalbi xabxab qoftan ka dhig iyo amaba uu aaminaba uu aamino oo uu jarasgarayo ilaahay dartii marka ninku lacagta si badan baa lagu kala qaataa inta badan anigu waxaan aaminsanahay lacagaha waxa lagu kala bedesho de layskumaba qabsadaba lacagta laysku qabsanayo waa lacag ninkan uu isleey advantage baa lagaa qaatay oo wax macluumaadoo asaga la siiyey oo uu ku bedeshay aanay jirin laakiin guursugo uu ahaa oo looga baxay kani guur buu ahaa xataa tigir buu goostay kiiniya markuu ka degayna waa laga densaday mobilkii oo waaba loo yeero lacagta meherku inuu ku dhacay iyo qaab noocaasaa looga qaaday miya aha lacagta laysku aroosi lahaday taas waa dhac taas waa lacag laysku aroosi lahay tani maaha intii shukaansigataas ma saboodayo anigu waxaan u qaatay lacagta shukaansiga iyo wixii laysku siiyey shopping iyo qofuna iyo hadiyado lagu kala gurtay laakiin lacagtu hadday tahay gabadhii wiilkii oo aroos dhammaystay uu ninkii lacagtii ku guursan lahaa hormariyo reerka u diray ama gabadhii u diray oo markaa ninkii markuu waddankii tegay xataa intuuna soo bixin aan la oran warniyahow guurma jire arrintan dib uga wada hadalna waxba waqtiga iska soo dhumin oo taas waa dhac caadi ah lacagta haddii with condition lagu qaatay oo yacni marriage-ka hadda rag way sameeyeen anu rag badana saaxiibaday waan aqaanaayo lacagta waa la diraa reerka waa loo diraa haddii gabadha iyo ninku wax dhammaystaan inkastoo arrintaas arrin familka laftirkiisku wax ka og yahay ayna ahayn oo gabadha keliya hadday run tahay gabadha keliya loo dira maayo waa in reerki involved arrinta ku yahay oo wada hormarin kartaa wixii laga yaari loo dira maayo soomiya iyo waxa marka hadday sidaa tahay taasi waa dhac caadi ah hadday maxamed hadday sidaa tahay maxkamadow lacagtu lacagtii arooskii lagu ballamay ee xaflad lagu dhigi lahaa hadday tahay taasi dee waa dhac oo markaa hadduu ninku gabadha marka lacagta keligeed uu siiyo asagii iyadu ay isla og yihiin
arinta inuu run ka sheegin baan u malayn laakiin hadii gabadhii reerkoodii og yahay ilaa lacagaha marka la hormarinayo reerka la maraa moogta reerka loo sheegay in guur lagu heshiiyey reerka wixii baa laga wada hadlaa qiimihii ku kacay saas wax loo diray nidaamku kaa hadduu yahay taas ninkaas xaq buu leeyahay xoolis in loo celiyo haa wuu inoo imanayaa kolay wiilku xataa waa inoo imanayaa lacagaha jeer baa arki jiray soo meelaha ka hadlayo oo nin odayo ma garatay way niyow waxoogaa nin hadal yaqaano raganimaduna ku badan tahay buu ahaa ma garatay way waa yarka lacagta laga dhacay haa haye haa dadka aad u kaftama buu ahaa markii tiktok cusbaa ee qololka shida ma garatay inaad way oo dad nin iska caana baa imikuu suuqa ka baxaya haye niyow marka inantana niyow inan horta xagga dumarka marka loo eego inan iska asturan oo afgaabano dumarkan de buuqan iyo waxaan aan gelgelin bay ahaan jirtay moogta weligeed waxba lagama maqmaqli jirin way marka niyaho isaga de hadday ku dhacday rag badan bay waxaas ku dhacday ma garanaysa haa oo waqtigeedina inaad ka hadli waaye way inantiina la guursaday maata oori tahay oo nini qabo wala qabaaba haa way beri dhowd ba arooskeedu dhacay oo arooskeedu caan buu ahay oo halkan tiktok ku haystay way damaan ahay sheekadaas sheeko dhammaatay ba marka markii la guursaday buu maseeraad leedahay haa de baashan ba waa dhici kartaa inuu noqoto haa de waayo marka horaa laga hadlaa moogta inkastoo isaga waxa afkiisiiba laga hayn waxba oo aanu ninkaas marnaba ka hadalo oo daahir cali soo ka hadlay ma garat way oo meeluu kaga hadlay ba ayna jirin oo xitaa uu ka hadlo yaa uu ka hadlo mu ka hadlay nima soo galay waxba ma ogida haa subxaana ka yaacday waa ruuxa ma ogaa hadda ruuxa ma ogiyo ma doon qolkii tahay ma siga kula soo wadaagay xogta xogta saa ka lay soo diraa oo yar calaminyo baan ma garanayo way noo imanay halkan way noo imanay caawi noo imanay war hawshu adag tahay hadda muud baan ka garay hadda ay guursatay hadda sida hadda yarkani ka dhawaajiyay anigana ay ila tahay hadalladii horena waan ka maqlay gabadhii way guursatay moogtahay waa soo revenge uma eka revenge nin macnaha hadii markii hore la kala qancay oo la kala tegey si kastaba ha la isku xumeeyo dee mar gabadhi guursata xoogaa revenge bay u yara ekaanaysaa sida aniga la tahay moogta niyow iminka arin baa soo kordhay kinqaamuusow nin daahir cali suleydhaa baa faamiliyadii iyo balaayadii dhex galay reerihii buu afka midhmidh buu afka isaga geliyey anigu gabadha yar markii hore reeraheed iyo waxeeda qabiilka ka tahay dee ma garanayn laakiin hadda waxaa laga sheegay reeraha u gaarka u eriyado inay gabadha yar ka dhalatay si aynu u ogaano marka yarkan iminka gabadhan soo eedeeyey bal inay cadaalad waxuu ka sheegayahay runtahay baan u soo qaadnay wax badanna waan ogahay laakiin ilaahay baa og dee wixii dhex maray iyaga gabadhu hadday gabadh marwo tahay in hadda lasoo hadal qaado taasaaba dembi weyna haddii lacala haytaa wax dhex mareen in de si hoose hawsha loo dhameeya bay ahayd oo loo kala qaato mar hadday gabadhu marwo tahay in arrinkii ninkeeda lala xidhiidho hoos wax loo dhameeyo ama faamilkeeda lala xidhiidho waa qurux badnayd mar haddii ay public timid sheekadii inta ay xumaan lahayd faamilkiiba riski ku too marka dee waxaa weye hadhow fidnay noqonaysaa ma garat reer kala diray waxa laakiin maxkamaddu annagana aan hadalnayn caajisayn haa walaal lasoo qabso qab hadal walaal la qabso maxkamaddu horta gabadhan waa gabdha ahaa maaragtay caanka ayo gabdho badan waxaa jira tiktoka maaragtay deecaan maaragtay waxaa lagu noqdaa musigaas baad iska soo duubaysaa maykaa baad soo marsanaysaa maasha allah ada intaasoo views aad helaysaa moogtahay marka oo wax kaleeto maaragtay hadda caannimo lagu sheego meesha maba jiraan marka gabaratani maasha allah deeyaandhood way guursatay gabdhaha caanka ayo malyanka viewska helay bay ahayd dee nimanka maraykan iyo canada joogana gabdhaha africa joogood dee maasha allahdaayo meelaha yaabay raadiyaan kadibna nin oo waxay guursatay maraykanka ka yimid gabaratani waaba la qabaaba oo reedhi ma fahantay ninkaasna hadda maaragtay kiiska ku haystana sheekadan daahir cali sow waa qabiil ma fahantay gabadhna waa gabar reerkaas majeerteenays haystaan daahir cali sow bay ka dhalatay so dee reerkana maalmahana wuu tuba raacayo waa ujeeda gabadhii caasha ahayd buu meesha soo saaray howl badan baa jira ma fahantay daahir iyo reerkaasna way isbaacsanayeen marka ani waxay ila tahay lacagtaan la sheegay ninkan waxau sheegaya waxba kama jiraan ma fahantay waa fuusto lasoo tuuray weeye gabadhaana waa gabar marwaa meesha iska degan xitaa gabdhaha maaragtay meegaga qaato yani qabiilada u dooda xitaa ma ahan muusigaasun bay iska soo duubtaa wax kale meesha ma soo dhigto marka wax lagu qabsan karo oo gabadhaan la dhihi karo way samaysay oo weyn maba jirtaba aniga ra'yigayga sheekadaana wax ka jira ma laha waa been
lacagtan iyo sheekadan waxa weey reerkan een daahir cala soo u haysto caasho xalay way soo saaray habeen hore uu soo saaray way u soo jawaab waayeen reerka ma jeerteen mood bay galeen daahir cala soo wuxuu rabaa in reerka xanaaqaan ay soo galaan oo qabsadaan oo hawl badan ay sameeyaan ma faantay marka haba gabar reerka ka dhalatay uu soo saaray uu leeyahay saan bay sameysay kan bay sameysay kana dhacday hadda waxa la sheegay gabdh badan aan WhatsApp ku jiro oo la soo wadaa TikTok la keenay way ayay iyo Naciima su'aashan ku weydiinaya waxay tahay gabadha yar ee Aisha maalmahan oo dhan la qeyroonayney waxaan oo dhan waxa uu sameeyay waa si ay libaaxyo heshaa soo maaha waa waxay ku leedahayba 10 isaga fiidiyowdeeda la soo diray waxay leedahay aniga hadda ka hor 2 milyan oo kaliya dhiseen 2 milyan maxay tararisaa waxaan u baahanahay iyadoo leh xataa waxay shopping hadana dhar yar yar oo talyaaniga ay ku doonato ku soo iibsatay make up waxa si raadinaysa iyo libaaxyada absolutely gabar kale jirta daahayn ma maxkamado een gabar kale waxa jirta Jarmalka joogto oo ayadana Greek ilmo looga qaatay ba jirta oo reerkan ka dhalatay haba ka dhalatay muxumee ayada xitaa laftirkeeda waxay sameysay ilmaheeda bay Greek uga soo tagtay Jarmalka bay timaaday waxay taagantahay anaa rabo inaan nolol sameysto Soomaaliya ii caawiya libaaxay ugu qaraaca lacag siiya ilmaheedina wadanka lagu haysto way ka soo tagtay marka waxa weyn ba qaldan meeshaan ma garanay lacagta dadka say iskaga bixinayaan dadka ugu badan oo lacagta bixiyana waxa waa show ay ku bixiyaan iyo halay status ay ku bixinayaan waana reer Mareykan xilliga dambeyn oo daar cala soo galaa waa aragtay reer Yurub lacag ma bixiyaan bana lacag ma hayna ma faantay reer Mareykan status ay ku bixinayaan ma faantay marka waa sheekadan meesha lacag baa lagu kala qaadanaya walaal WhatsApp kana lagu soo heshiyaa haba kiis cusub baa la soo dhisayaa WhatsApp ka xaga WhatsApp ka way gabadhan kale ayay iyo koris waxa ama dhaqankan anigu aqaan meeshan ka imaanay sundus ku meel baan ka nimid laakiin ma dhaqankan anigu aqaan anuu nin maanta hadaan guursanayo de ninka lacagtu aniga iga bixin lahaa aniga iima soo dirayo wuxuu u dirayaa familkayga because lacag ma aqaan anigu inuu ninka aniga lacagta muxuu igala soo doonayaa waa lacagta familkayga qaadanaya anuu ma qaadanayo gabdhaha lacagta laga bixiyo waa la yaqaanaa waxba kama soo gaaraan inta badan familka qaata qaar hoteello lagu kireeyo meherki lagu sameeyo wax lagu sameeyo calaashan ninku lacagtu wuxuu u dirayaa familkayga anuu ma aqaan meel naagaha lacagta loogu diro ma garanayo la marka waxaan u maleynayaa lacagtan inay lacag waxba kama jiraan tahay waayo oo siyaabo kale lacag looga qaatay ninkan sida wiil uu mar hore sheegay oo kale siyaabo kale lacag looga qaaday ninkan gabdhuhu nimanka lacag way ka qaadaan taas wax caadi ah weeye wayna bixiyaan nimanka Soomaaliyeed lacag intooda badan qaar baan bixin laakiin intooda badan way bixiyaan lacag marka lacaga siyaabo kale looga qaaday uu isku soo xisaabiyay oo markaas markii gabadhii la aroosay kadib oo waliba arooskeedu waqti dheer baa ka soo wareegay hadda arooskeedu hadda dhow ma ahan xoogaa baa ka soo wareegtay bilooyin marka arooskeedu waqti markii laga soo wareegay oo xaaladeedu calaashan iskugu duba dhacday oo wax buuq ku furnayn inuu gabadhii buuq ku furo inuu rabo marka oo lacagta si kale looga qaaday laakiin lacag ma aaminsan aniga 18,000 oo lacaga inuu hal mar intuu wada dhiibay uu gabadhii u diray gabadha ninka markii ay guurku heshiiyaan waa inay familkeeda la hadlaa ay dhaha ninkan guur baan ku soo heshiinay familkii iyo ninkii wada hadlaan calaashan familkii ninkii cilaaqaad dhex maro si lacagtiisii calaashan boos bay helaysa hadhow ninkaas lacagta laga qaaday waa lacag caddayn leh laakiin lacag oo la yiri 18,000 gabar harma loo diray macquul ma ahan anaga maskaxda mali in ninkayu nawaalin lacagta 18,000 in hal mar la qaaday aniga lama ahan sundusna waxaan umaleynayaa in lagu gafay daahir cala soo arrimuhu wadana waa arrimo laga hadli kara ma waa arrimo waaweynka level saru maraya oo anshaxumada qaybta ugu sareysay ah marka waxba kama qaban karno gabadhan oo hadda mid gabadhii hadda gabadhan ay ka hadlayso Greek cunugeeda uga soo tagtay gabadhaas ma jeertaan ma aha laakiin waa reer Puntland marka arrimahan haddii in arrimo daahir cala soo ka socdo la rabo in gabdhaha calaashan reerahaas uu asaga la dagaalsan yahay u dhashay oo dhan qaar
صوف فلان واسقى اوده انا قبلها مسؤول كو انا عاوني علشان وحو يري انتو فيديو اسكا سو دوي قبلها ما جيرتن انا مسؤول كا او عاونيا علشان واسي اي اس نمنك ما جيرتن قبلها ما جيرتن مركا اسقى مخي كو سميهين سبب اسود قبلها ما جيرتن ادو نين وعايه اسحان انو كو سميهين مقولتك قبلها ما جيرتن اسحان سميهين قفك عقل لو اوغيها لكن انو دو قبلها ما جيرتن مسؤول بان كا علشان انت بلا عقل غا دنب كو سو دويسنيا si ay nimanka ma jirtaan iyo gabdhaha ma jirtaan la isku gaar keeno oo gabdhaha dhan loo arko inay nafsin yihiin oo calaashan ayna dareemayna ninkan taatikadu ciyaarayo marka daari cala soo gabar ma jirtaan masuul kama aha gabar kala Soomaaliyeed masuul kama naftiisi uu masuul ka noqon waayay uu iska warqabinin marka aanu insta hadalka uga baxay gabdhaha reerka ma jirtaan sheegayso gabdhaha Soomaaliyeed weey gabdhaha kale Soomaalida maxay kaga duwayeen marka iyaga maxuu ataagayaa waxay duwayeen daari reerkan uu ataagaya علشان ريرة كلا الصوماليات يدائر سكومة دقينا لكن مجرتين كأفر لا تنسعب الدائر كو دقين ياها أسفل مجرتين كأسا حفالتن باكت حياة ولي بسندس واحد هاي عدة أي دائر عدة سسائد سكوسي هايان ما فهمتي مجرتين مركي لغا صوتك مركي ولا تو براعيا ولا تو براعيا سي علشان منك مجرتين ديق لوغو قريو قبضان عاشايا وهدا ودهي وعاونا يا شرمل كي جوكتا أنا وأنا قنا يورب دتك جوجا الممر كلا قاطه وحلو بهين هنا أنت بحديد المي هو لقاطك عن هذا ويكبحين لكن ولا أيضا طيل به ستة وحه ستة هنا المي هذا صوص باقن كرتو وتجي كرتو لكل مكرتو مركا هنا نلش هذا هرمر ويسمين كرتاب وهي جرمل بيجوكتها وحي هلا يس سكول هنا تقطه ولعك وقاطته وحبرته كدب شقيسته قروي هلا يس المي هذا أيضا بس عطوا سدى أي علشان كسر عشان هذا أي فلان كذا قبته لكن وحي ترنين بقى وحي يدي له واهرة ويس قبل ودي له هاي قبل بدنا الصومالي هذا اللي دلها أفرل لا تنسى على ذلك واقع والله قصير اللي دلها ننكي مركا عنق لها يا أو ننكي أو أسقنا جيس كيس كب وقنا يا أسقنا ورقة لو شجع إنه عنق على شاسق ماشي جيستي ونعنق جنا بوقنا يا مرة البقطة جي على شا عنق لها يستقى بننكي لا لي بوقنا يا يقوض ضيع عنه شرم القوض ضيع عن يا أباه عاونات عنق عاونات وبابان لكن كونا عاونات وبان مركا بدنا عاونات من رياض النساء وحياة بكل رياض النساء داير على شنو حياة بس كل كفاءة ذي السنة يا أو حرب إنه قط براعة ركي ليكو كريو كحناتي waxaan qabaa majeertanku inay caashana caawin mid kale daayir calso u soo kartayna ayna caawin dadkan daayir calso irka isla mar asagu ha caawiyo naagta asagu u soo kartaa anigu horta talaabo soo jeediyay maalin dhaweyd dadkan iyaga i diiday gabadh TikTok timaada ama nin TikTok yimaada inaan laba caawin ba waxay dhibaatoodan Soomaalida u keenay waa lacagtan dadka loo dirayo imi ka gabadh ma kuwa Europe jooga kuwa Europe jooga caawinad qof Soomaali jooga dhibaato hayso ha hal caawiyo imi ka gabadh ayra caawiyo kuwa Europe jooga no caawinaad أنا بحتك سكولتك لعكو قاضو ها بحتك شقتك لعكو قاضو واي عاونات الرياضي نسا يوروبا بجوكتا عاونات مجرتا الرياضي نسو واتيشن كلا يبات وحيا بكلا الرياضي وحي روائنا الفقريان قفتين لو صدرو علشان سيدة داهر استعمالو كلا روائنا ايقونا نو استعمالو فقريان قفتين لو درو لعكتي انك انكو صد نباتون انتان قفتو قدرنو كدبنا اي كوباشالان بلو مبلو عنو هذي مساعدة السلام عليكم.